munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay musharaxa jagada madaxweyne ee dalka Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleymaan ayaa lagu qabtay magaalada London gaar ahaan xaafadda West Ealing ee magaalada London waxaana ka soo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada tan kuwaasi oo si aad ah u taageeray musharax Maxamuud Xasan Suleymaan waxaana dadkii halkaasi khudbadaha ka jeediyay ay sheegeen in shakhsiga xilliga loo baahan yahay uu yahay Maxamuud Xasan Suleymaan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed hadday tahay aqoon iyo tacliin hadday tahay hanti nimaan ogahay inuu Soomaali waxaadan aanu guriyeenayn aad iyo aadna meel uga soo saarayo waa isaga waxaan leeyahay musharax awal soo dhawow aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa sidii hore loo yiri waanu ku garab iyo gacanna intaanu itaalkayaa waa ku siinaynaa musharaxeena Maxamuud Xasan Suleymaan aad baad u mahadsantihiin Soomaali waxa u taala hawl ballaaran baa u taala waxa uu unkabay kobcinteeda laga sugayaa soo dhaw baanu ku leenahay waa ka muuqataa waaya aragnimada iyo astaanta laga sheegay ee halka kan ee iftiiminaysa waaya aragnimadaada waxbarashadaada iyo wixii la halmaala ilaahay khayra kugu siiyo waa sugaynaaye soo dhaw baanu ku leenahay munaasabadatan lagu soo dhaweynayo murashaxa madaxweynaha mustaqbalka mudane Maxamuud Xasan Suleymaan mudane marashax soo dhawow baan ku leenahay London ku soo dhawow London waxaan leeyahay walaalkeen oo maanta nacazumay u tartamaya madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed waxaan kala dardaarmayaa hal shay kala dardaarmaya Soomaaliya waxay u baahan tahay midnimo waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan haddii cadaalad la waayo Soomaali ma jirayso ogaada waxaan la ballamayaa walaalkeen inuu cadaaladda ilaaliyo midnimada Soomaaliyeedna in loo halgamo ayaan ku boorinayaa Maxamuud Xasan Suleymaan musharaxnimadiisa madaxweyne waxa weeye waxaan hubaa inuu ka soo bixi karo xilkaasi marka la eego khibradda uu leeyahay iyo maamulka uu soo qabtay wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba London waxay soo saartay wasiiro badan iyo wasiir ku-xigeenno badan oo ka soo shaqeeyay dalkii doorkan waxaan filaynaa madaxweynihii ugu horeeyay ay soo saartay inuu noqdo Maxamuud Xasan Suleymaan waxaan leenahay Maxamuud soo dhawow cawil aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa waana loo baahan yahay adigoo kale wax badanna waa ku soo jirtay siyaasadda annagu haddaan haweenahay hadalka ma badinaye dad badan baa sugaye waxaanu sugaynaa qaybteennii 30% ahayd anigu waxaan leeyahay Maxamuud Xasan hawsha aad idmatay oo aad caawis ku soo bandhigtay waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo Maxamuud kolley maanta kaliya ma arag aniga waxaan nahay nin galaas meediya banaadir aan sa dhiganay 15 May aan sa dhiganay ciyaalka xamarna waayo xamarkan la qurunsaday nin ku barbaaray way ku koray arrinteenu ku xirmi doonto ama madaxweynenimada ku xirmaysa waa baarlamaanka soo bixi doona baarlamaanka marka waxaa la rabaa in laga shaqeeyo dad wadaniyiin ah oo aan ayagu danaysanayn laakiin Soomaaliya u danaynaya in ay soo galaan inaan ka shaqeyno weeye warahadid madaxweyne noqoto mulkigaantiyo ano mama maxaadi maseeginaysa ugu dambeyn mikrofonka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay musharax Maxamuud Xasan Suleymaan ilaah baa mahad leh dadka meesha isugu yimid inta xafladan soo qaban qaabisay inta ka soo qayb gashay
waxaan u celinayaa mahad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan wada ognahay burburkii waa ku daahanay dhibaatooyin badanna waa ka dhaxalnay waxaa ka mida midnimo la'aan waxaa ka mida kalsoonidii oo dadkii shacbiga ahaa ka baabaaday ay ku qabeen dalkooda iyo dowladdooda waxaa ka mida sumcad xumo dunida iyo dadkaba aynu ka dhaxalnay waxaa ka mid ah hay-adihii dowladnimadu ku dhisnayd ee qaranka oo tayadii shaqadu ka dhammaatay waxaa ka mid aad ogtihiin xeryaha ugu waaweyn oo adduunka qaxootiga oo xeryaha qaxootiga soomaalida burcadbadeedda adduunka ku xirxiran waxaa ugu badan burcadbadeedda soomaalida waxaas iyo waxyaabaha ka badan oo dhibaatooyina waxay ka yimaadeen dowlad la'aanta iyo xukun xumada waxa Soomaaliya u ooman tahay waxa weeye dowlad ka madax bannaan waxyaabaha aynu ku burburnay oo ah eexda musuqmaasuqa aqoon yarida amaana la'aanta waxa aynu u oomannahay oo dowladnimadeennii godka ku riday taa weeye iyada ayaan waxaan u heellanahay inaan soo celiyo oo hirgeliyo waa arrin aan aaminsanahay mabda ahaan aaminsanahay waa arrin aan tijaabiyey ku shaqeeyey fuliyey ku kalsoonahay haddaan madaxweyne noqdo in aan baahideeda ka saarayo meesha